fariinta komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ee xilliga doorashada. Muwaadin kasta oo qaatay isla markaasina haysta kaarkiisa codbixinta xaq waxa uu leeyahay inuu codeeyo hal mar maalinta doorashada ee 13ka Noofambar ee sanadka 2017. Haddaba muwaadin si aad u codeyso maalinta doorashada, sii qaada kaarkaaga codbixinta adigoo ka codeyn doona goobta kugu qoran kaarkaaga codbixinta xaggiisa dambe. Waa inuu codeeyuhu maalinta doorashada sitaa kaarkiisa codbixinta. Muwaadin, si codkaagu u noqdo mid tirsan, si taxaddar leh u calaamada warqadda codbixinta adigoo eegaya astaanta, magaca iyo sawirka xisbiga. Tusaale ahaan, muwaadin calaamadii shaxankana bargeysla ee ka horeeya astaanta iyo magaca xisbiga aad u codeynaysid. Haddii aad labowda calaamad sidan ba aad u gudubto shaxanada kale, ogow codkaagu wuu khasaaray. Muwaadin, ha ku qorin warqadda codbixinta magacaaga iyo magaca xisbiga aad u codeynaysid. Keliya calaamadii shaxanka fargeysla ee ka horeeya astaanta iyo magaca xisbiga aad u codeynaysid. Wixii faahfaahin dheeraad ee ku saabsan goobta aad ku codeynaysid, fadlan la xidhiidh 5 hal 3 eber 5 3.